saxafadeedu soo saaray ururka musdanbeed ee abwaaniinta somalilan ragga halkan fadhiya ee dhinacayga fadhiya kulguuda wadagaranaysaane ayaa ururkan a asaasayaashooda haddaan wnsaxaafadeedka ku ekaado inta kale iyagaa ka hadli doonee waxaa warsaxaafadeedkani ku bilaabmaya wax cusub maaha ee beeqaha allah inagu manaystay ayay ka mid tahay haddaanunahay somalilan odayaal samatalisa iyo bulshe u dhago nugul oo qaadata taladooda bulsho meel ku wada nool oo taallana waxaa laga fahmi karaa oo halbeeg u noqon kara, kara biseelkeeda ilbaxnimo iyo aqooneed xalka ay kula tacaalaan dabiibka ama furdaaminta xaaladaha kulba soo food saara somalilan dhibaatooyin badan oo qallabsan oo la soo dersay waxa ay ku dabiibtay oo ay kaga bogsatay ilaahbaa mahad leh daawada kor ku xusan ee ah tolo odayaal wadatashi iyo isutanaasul arrinta doorashada madaxweynaha somaalilan iyo khilaafkii si ka yimi xilligii la qaban lahaa oo ku soo beegmay xilli abaara ah ay ka jiraan waddanka kama duwana dhibaatooyinkaasi bulshooyinka la soo dersa annagoo halkaa ka anbaqaadayna kala duulayna waxaannu ku dhawaaqnay tobnkii bishii koaadlabadii kun yo todobyotobankii kulan saxaafadeed annagoo oo kaga hadlayna arrimahaasi kuna marti qaadnay in laysugu yimaado gola lagaga wada tashado arrintaasi si aannu uga maydhadhalinno arrinkaasi waxa aannu la kulannay guddiga doorashooyinka qaranka labyo tobanki bishii kowaadabadii kun y toddobyotobankii shan iyo tobankii bishii koowaad labadii kun yo toddobyotobankiina labai kunyo toddobo tobankiina waxaanu isugu keennay saddexda musarax ee jegada madaxtinimada somalilan xarunta dhaqanka ee hargeysa halkaasi oo laysla qaatay in wadahadal iyo isafgarad lagu dhammeeyo goorta doorashada la qaban doono iyo in laga waantoobo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta toddobiyo tobankii bishii koowaad labadii kun iyo toddobiy tobankii waxaanu la kulannay guddoomiye xigeenka golaha guurtida oo isku xog waraysanay halka looga dhaqaaqayo arinkan sagaalyo tobanki bishii kaad aa kutodoby tobankiina waxaanu la kulannay wasiirka qorshaynta qaranka oo aanu isku xogwaraysannay halka looga dhaqaaqayo arinkan sidoo kale waxa aannu la kulannay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu la kulanay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo aanu isku xog waraysannay uguna hambalyinay go'aankii wadatashiga qaran lagu gaadhay ugu dambey waxa aanu la kulannay gudoomiyaha guurdida somalilan oo aannu kala dardaaranay in golahani ku raaco tanada qaran ee laysku raacay ee ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka waxaaanu la kulannay hantii bishii saddexaad labada kun iyo toddobiyo tobana oo aan isla arintaasi isla soo qaadnay awaxaannu dhammaan uga mahadnaqaynaa madaxda sharafta leh ee na qaabishay niyad wanaagsanaanta ay nagu qaabileen extiraabka iyo dhegaysiga iyo weliba qadarinta ayna siiyeen talooyinkai aanu la soconayna ay nala wadaageen waxaanu ilaahay uga mahadnaqaynaa in isdirkii aanu isdirnay inuu furo u noqdo in tala qaran iyo isutanaasa lagu gaadho arrintai aanu ka hadlaynay ahayd wakhtigii doorashada ay dhece lahayd uo maanta natiijo wanaagsan laga joogo ugu dambayntiina waxaanu soo jeedinaynaa baaqyadan waxaanu ilaahay ka baryaynaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee dabiiciga ah uu inaga dulqaado oo inaga qaboojiy roob caafimaadlena ina siiyo dadkii ku caydoobayna abaartaasi uu ilaahay iyana isagaa gargaarlgargaaru fidiyo waxaanu xusuusinaynaa ummadda in culayskii uu sicirbalarku ku hayo bulshada weli ay la taalaadhacayso oo dhibaata ka haysato waxaananu leenahay cid kastoo arrintaa ku soqolahi inay dabeeb u helaanariailana waxanu ka baryana inuu frinaga siiyo waaanu xusuusininart dib loogu dhigay doorashada darteed e dalkeena ka taagnd ay weli halkeedi kasii jirto ay wlibasiiumtara waxaanu kula dardaarmanaa ummada somalilan gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaanba dawlada iyo shicibba in cid waliba in ay arintaa ogaato oo y w ay ka qaban karto egargaaay waxaanu kula dardaarmanaa in laga hawlgalo sidii maalintaa la go'aamiyey ay u qabsoomi lahayd doorashadu ilaahaynan waxaynu ka baryaynaa in doorashadaas ay noqoto mid sidii kuwii hore somaalilan laga bartay si wanaagsan uu qabo oo nabada ku dhammaata ugu dambayntii ka tegi mayne maantaannu qabannay shirka waa siddeedii maaj waxaad babaal degayaa

yt waaaa oo odayaal ayay ku meelmartay maantana ay kuuuah ai xarunta dhanka hargeysa waxaa shara u ahayd inay marti geliso golaha abwaanada mustambeed ee somalilan oo muddo fara badanba kusoo mashquulsanaa minka sidii xilkii saaraya maimo iyagu uh, isdireen in ay uh, soo gabagabeeyaanooqeybti kowaad hsha abamaaabalgaseegw alky uh, ku gabagabeyee alk maay sababtii keentay inay dhaqaaaan uh, runtiina somaliland waxa ay uh, kaga adwantay umadaynteeda kale waxaay kusoo badbaadaywaaay kusoo jita waaahayd ismaqalka isfahanka wadatashiga kala dambeynta waxaanay tani cadaysay mar labaad uh, halka ay abwaaninta qaran ihiin ummadda soomaalilan tiibaa aynu maanta ka wada hadlaynaa xarunta dhaqanka hargeysa mar labaad way umahad celinaysaa awaanada laakiin waxay caddaynaysaa oo ay maaragtay aada ugu faraxsan tahay inay abwaanadu heleen inay samaystaan codkoodii oo codkoodii gaadhsiiyaan ummadda وحلو بهاي هاي مرهور على الوقف تمو اللي يدوه مركي كوادا بوانو داي كتلا بحيانا يا قاركود الحمد لله رب العالمين وحنا النقطة إن جول لجعاري تلا دي أيه واستيران تي بي نمانتها كم وده هلكن مرتي تهين maaha xarunta dhaqanka hargeysaee abwaaniinta a idin martii ugu tihiin iyagaa idin sheegi doono waxa ay idinku yeedheen iyagaa idinkala hadli doonaa halkay u e, socdaan aniguna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba rabnaa in aanu ku celino kaalinta ay kaga jiraan abwaaniinta somaliland inay e, weligeedba ahayd mid aada uh, iyo aada u qiimo badan tiina ay maanta xilkoodii iyagoo e, isdiray ay ay guteen markaa waxaan u gudbinayaa u dhiibayaa microfoonka maxamed xasan cali waji oo ahaa de afhayeenka idin sheegi doono warsaxaafeedkana ay noogu yeedheen isaga inoo akrii doona annaga haddaanu nahay ururka musdamabeed ee abwaaninta ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta na qabanqaabinaya isukaayo keena noo sameeya ti badan ayaan leenahay b we bwe am m waaan leenahay meelaha waad mahadsan tahay wuna dhiiri geliyey waaa ubaa idna dhiirigelisa idna abi ebisa ma baah sidaaaleawa xarunta dhanka ee hargeysa oo agaasimo ka yaha ama maam jam muse wa umahad lineynaa waxa kl xuslahaa ragi inaa halka ku dhamayne

oo borame <ip> laga qaaday oo dhaktar hindi a loo diray waxaa kale oo jira cid kastoo ka hawlgashay waaku hambalyanna waxa aoo jira rag kaloo anuunsanyo basbasleh oo ninkii xasen kaudhen dabadaisna loo qaaday leh iyagana waxaailuga barya inaaaaiyo de idinkuna waa mahaadsantaisaxaafada guud ahaanintaala hawlglbaabsooeiyosidioa

marka saddexda bilood ee gugu dhammaadaan ee saddexda xagaagu dhammaadaan saddexda dayrta waa bishii u horraysay adeer ama bartankeedii kolkaa xilli abaara kuma beegnaa wayo ilaahayna waxaynu ka baraa inuu abaarta naga soo qaboojiyo ilaah waxma qaban karae adigu wax noo qabo ilaaha abaarta naga soo qabooji ilaahay ow dadkeennii hore ووي عشان يهو يوين كان إلى هاي ما ماذا الخير قبى أبو بس كورابة أو بو بجرجرة الحين أو الحين أو الحين أو جاد الحين ورهم ضان تاني هراء إما عن إما إلا غي أنا جيت بعد داخل أيام الله يحب غربي جيت نو بحره بلتيا كلام قبنا بلاتي هالكلام يركب ورابي وياي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته